السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكستو جبتان بسر واجهنا الكيغة بشر بردر برامجك ساكي سوق مشكلة سوق سقط وقوة شابنا ذاك السوق يور بعناه سلو قط ذاك السوق ورك أنك السوق روح كابتن كحرك غرن كبرتغال يوغاميا كان يوفنتوس ويرك يعيار كريستيانو رونالدو وصدنا في الجرة يا ويا رسحت في سهرة اسكو قاعد أهين جيمس رودريغاز أو قاب معها وقوم مكان قاعد بايرن أيو اسكو ديان وكان دعيته دولاتن جيرك وسميه ولا شو ودنك كولومبيا inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta Juventus warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Liverpool ayaa khatar wajaheysa oo laga yaabo inay lumbiyaan xiddigooda weerarka ka ciyaara Mohamed Salah oo weli jira haddii ay kooxda ku guuldareysato inay qaadi weyso xilli ciyaareedkan Premier League dalka England sida uu leeyahay waryaankii hore kooxda kubadda cagta Reds Emile Heskey Liverpool ayaana markan dhibco badan oo ay ka horeyso kooxda ay Realka ku loolamayaan Manchester City laga soo jaray waxaana markan shaki la gelinaya inay Realka qaadi karaan xilli xidigani laga yaabo inuu kooxda isaga tago haddii waxa Real ay qaadi waayaan xilli ciyaareedkan warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Arsenal macalinkood Unai Emery ayaa kaliya haysta 40 milyan oo gini si uu suuqa lacagahaas ugu qaraj gareeyo waxaana macalinkan uusan awoodin in si joogto ah ciyaaryahan uu soo qaato sida darteed macalinka ayay arrintani culays ku tahay lacagaha la siiyay ciyaartoyda suuqa uu ka doonayo warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United xidiga khadka dhexe u maareeya Paul Pogba waxa uu isagu doonayay inuu kooxda isaga tago xilligii kooxda uu joogay hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho 25 jirkan heerka caalami u dhashay wadanka Faransiiskana waxaa arrintaasi shaaciyay walaalka la dhashay ee lagu magacaabo Matthias warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Bayern Munchen ayaa mar kale dib u soo celinaysa iibah gaaraya 35 milyan oo gino ay ku doonayaan 18 jirka kooxda Chelsea garabka uga duulay Callum Hudson-Odoi waxaana kooxdan ay ku guuldareysatay ilaa tiro 4 jeer xidigan yabahyo kala duwan oo lacago kala duwan ay ku soo dalbadeen 18 jirka ka tirsan xulka qaranka England ayana Bayern Munchen wax walba u sameynaysa xilli dhowr jeer loo soo diiday tiro 4 jeer ka badan kulina kama aysan quusan inay xidigaas helaan warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Liverpool ayaa 70 milyan oo euro oo u dhiganta 61.3 milyan oo geni waxay ku doonayaan Napoli iyo xulka qaranka Talyaaniga xidiga weerarka ka ciyaaray Lorenzo Insigne oo 30 jir waxaana ay doonayaan inay soo qaataan Premier League inay ku soo dhaqaajiyaan warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United iyo England xidiga weerarka ka ciyaaray Marcus Rashford oo 21 jir ayaa wada hadallo la leh kooxda kubadda cagta ee Red Devils oo ku aadan in haddii xidigan heshiis cusub uu kooxda u saxiixayo loo laba jibaaray mushaarkiisa xidigan uu qaadanayo waxaana uu doonayaa mushaarkiisana uu noqon doonaa 150 kun oo geni isbuucii waase haddii xidigani uu ogolaado in kooxda heshiis cusub uu la gaaro guud ahaan barnaamijka waa inta tan iyo kulan dambe nabadgelyo